al-shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Buurdhuube ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad saacad. Dadka degmada qaarkood ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha soo kala gaaray maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aan wax badan la ogaan karin. Taliyaha amniga magaalada Buurdhuube Nuur Kadiye Ibraahin oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay inay ka hortageen weerarkii ay ku soo qaadeen al-shabaab, isla markaana ay khasaare gaarsiiyeen sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuusan jirin wax khasaare ah oo dagaalkaasi ka soo gaaray ciidanka xoogga dalka, maadaama ay markii horeba ciidanku hayeen xogta tilmaamaysa in xubno ka tirsan al-shabaab ay weerar ku soo qaadi doonaan. Degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland ayaa haatan waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliya, waxaana mararka qaar ay weerara kala kulmaan al-shabaab. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.